سلام الله عليكم ومضى الصوماليين سود وهذا ملك سادافع ديو ذكر جوكتان مدحوينها دولة إس إس سي عبد القادر أحمد وعلي أيه طبعا وحام موشين ككيني بارلبانك دولة إس إس سي لكن موشين كان يا وضع حقو كيمي طبعا سيدا وراركو أي شيء غيان داد عدو أح أيه وضع موشين كمدحويني مدحويني عبد القادر أحمد وعلي وطبعا تبرع باكرة يعني تبرع نكي يغانا تبرع فربدا ayaa jira oo ah oo ku dhex jira SSC su'aalaha su'aalo kala fara badan waa lagaaga jawaabayaa soo dhawow oo muqaalkan fogey assalaamu alaykum ciidna walaal sheey soo dhawow waqti badan ka bacdi waqti dheer ka bacdi dabcan madaxweynihii SSC dadba mooshinka keenay dadkaasi waxa la sheegayaa in gacmo shisheey ku jiraan bal adiga sidee bay kula tahay ina garaad baadu maagsan tahay waxa la yiri meer dayax joogo xidiga wax kama ifiyaan hore loo yiri aye dalkana duuni qaatay hadii loo baahan yahay kii awran la joogay baa loo baahnaan lahaa waa qodob aye marka aad leedahay gamaashisheeye maaha gamaashisheeye naguma jiraane wuxuu yiri guduyay ma goysin haddaan dabaygu kugu jirin aye kuwa cid noogu xiga ayaa ka shaqaynaya artiga ee budland gaar ahaan majirteenia aye majirteenia waxay ka dhigatay program beesha dulbaante inaanay laba lugood isku xirin iyo u sheegay siyaasadii la isla fahmay oo hawshu intii ka balaaran tahay oo talimada hadii la diido faraha la isla geli doono soomaalidu waxay ku maamadaa dhidarku hadduu xabaala qodo usbuu dhaadhaca wargaa waxaan leh kolgayow armay dirtinimada iyo walaaltinimada iyo armay intaasi inaga badan tahay oo farafaraynta iyo docadocaynta layska daaya waxaan leeyahay xildhibaanada dhuuni qaatayaasha ah ee haafaynku deeqo xataa nin baa wax weyn qaata iyo wax la yaqaan iyo wax mastab leh dadka haafaynku deeqo way isgaranayaane iyo habeenka cashada waxaan leeyahay madaxweyne firdhiye iyo idinkaa meesha ku fudud dad ba idinkeensaday kuwii shalay idinkeensanaa idinka saaraya waxaad sii joogasaana ma jirto dalkan waxaa lagu dhisay dhiig baa lagu dhisay calankan waxaa lagu taagay dhiig 20 jir 15 jir hooyo mid lahayd baa weyday midkeedii hooyo hal wiil dhashay baa wiilkeedii weyday muslim canjeero cunayaa oo ganac weyn inuu annaga nagu ciyaari karo no way naguma ciyaari karo marjac baan leenahay garaadaan leenahay odayaal dhaqameed baan leenahay samaahiir baan leenahay hooyooyin baan leenahay qofkii waxaan rabno ku adeegi waaya go-aan baa laga soo saaraya waa iisi taasi wax weynoo waqti layskaga luminayana maaha okay wasiirka warfaafinta ee dowladda Puntland maxamed caydi dirir ayaa la sheegayaa inuu ku lug leeyahay xildhibaanadan leh mooshinbaanka keenana ninkii firdhiya ahaa bal maxamed caydi oo deegaankiisa ugu dhagow gambare aan tigi karin sabab uu dhaho madaxweynihii dhammaay SSC baan ridayaa ma kuula muuqataa walaahi waxaa la yidhi ninkaad kabaha ka tolan sidkabiisa leega dacaskana ha iska bixiyo bajaajku raacayana baabuur yaroo barobogasaa ku bitisho kaa waxa ana sidaadaanag okay laakiin danta ugu jirta Puntland maxay tahay inay mooshin ay dhahaan mooshin baan ka keenanaa madaxweynihii SSC ee dhiigga lagu doortayba walaaltaa waa kuu soo sheego waxaan kugu yihi nin haafayn cunay oo aan wax ka badan xataa awoodin inuu qaatay haafayn cunay ayaa waxaan ku jiraa maxaa leeyahay wasiirkaana warfaafinta ee la sheegayana anugu wasiirba uba aqoonsane walaal waa nin bajaaj raaca dacasna gashan oo boorsada dhigta haysta wasiirna waa sheeganayaa haddii uu rabo eeg markaad adigu wax tahay baad meel kale u tallaabi kartaa warniyo waxaan leeyahay kabaha dacaskaana iska bixi bajaajkaad raacasana iska daayo baro bogos iibso kuwana dabada u dhaqasee kastuumada u tagay baalashka kabaha u marinaysaa marka hore adiga hataatoo dhiseen marka dambena anaga na soo aadado lagaa soo dhisay laakiin in isagiiba darayaysan oo dacdilan annaga waxba nagama qabanayo axmed aw cale firdhiye hambasaa weeye libaaxu maabisad buu jawaabi karaa maya waxaan ku faraxsanahay muddadii uu dalka ka maqnaa waxqabadkii uu soo kordhiyey ee wax ku oolka ahaa
arbi dabada siyaasadii waxyaalihi onni horta dibaatada taagan markii dhulbaanta dhashay islaantii reer ka dhashay masayr bay u dhimaa markii dhulbaanta dhashay islaantii ma jirtay dhashay masayr bay u dhinta ah markii durugyo dhulbaanta dhashay islaantii horta dhacay dhacday lagu ma soo rogin waxaan la yaabanahay tolkay 22 sanaanu garab taagnayn oo soo barbaarinaynay oo wax la dhisanay saaka haddaanu nidu walaalayaal isma qaadi karay waa ballaadhanay halkaas aanu istaagna maxaa naloo farfaraynaya maxaa naloo docdocaynaya maxaa marba daba qoodhi haaq la soo siiyey bariisa naloogu soo dirayaa war waa dhaafnay markii daba qoodhi naloo soo diri jiray waa dhaafnay markii haafeyn la keeni jiray waa dhaafnay markii naloo kala warami jiray isku candhinaato windime hal xabbaan isku nahay hal shaqsi baan isu nahay haddii aan anigu hadlo dhammaantood way hadleen haddii madaxweynuhu eray yidhaahdo ama garaadadu dhammaantayo way noo yidhaahdeen maanta waa isku go-annahay hal shaqsi baanu nahay hal qof bamatela madaxweynaha iyaga waxtaabanka ma jiraan waxaan leeyahay jiroo joog guulayso samaaliirtana waxaan leeyahay waa lay taagay baryaha shaqadiina waa ka jiiftaan sidaa u taagan tihiin waxaan leeyahay xildhibaanada ssc khaatumo jira ee haafeynka qaadanaya ee telefoonada dhegta ku haya halka doolara cashada habeenkii loo soo ridow adeerkan dhiig baa lagu dhisay dheecaan baa lagu dhisay hooyaa goblantay mid baa xaguluhu ugoo jiifa mid baa curyaal oo lagu ugoeer mid baa indhala wallaahi ma dhaqaajin kartid tallaabo oo hal caantayn ma samayn kartide halka kuwii hore galeen jeelashaad ku urasaa onepointy haddaa dhaqaajisaa onepointy firdhiga maantuu haynayaa beribuu haynayaa saadanbuu haynayaa xataa baag waa ku soo noqonaya kanaxoo nafta waa jilicsantuna ha oraydo intaasaan leeyahay taas jamaahirta waxaan leeyahay niyow sidii ni hore uma cadan uma firfircoonidin maxaa qaldan maydinkii baa laftarkiina xagga haafeenka u leexday filim maaye halkaa idinka filim maaye fadhiga ka kaca hooyooyinka culimada waxgaradka nimanka haafeynka 24 iyadoo lagu jiro bishii 7 kaafka bariiska u baxbaxsanaya gurigoodu deequ waayey adeero faysal cabdibootaa qolka ku xiga weyn la gelayaa nimankaa mar hadday ilaaween hooyadii goblantay iyo 15 jirkii dhiiggiisa nooshuba hadday ilaaween qolka faysal ku xigaana waa bannaan yahay halkaasayna iska xaadirinayaan wax kaloo weji aan u haynaa ma jirto kuwa waxaad leedahay wax kaloo weji iyo wanaag midna looma hayo waa inay qolka faysal ku xiga loo halkaasay kafayga ku cabayaan yes xitaa kafay la siin maayo biyo caraqaya ceelkii calibare looga soo dhaabinayaa ceelka calibare waaba caqiib uu leeyahay ceelka calibare qofkii cabo waaba waa qof heer saraay waxaan u malaynaya aniga si ay la tahay in halkaa liindhanaanta dhaadheer lagu siiyey weeye waxaan u ambalyeynayaa qofka bilaadanka siyaasadda waxaa la yidhahdaa waa political shalay ismaaciil cumar geelle haddii gacantiisana soo gaadhay maanta waxaan leeyahay hambalyo gacantiisa waa noo furan tahay waxaan ku faraxsanahay saddexdii shalay qoslisa imakasaarka in kaleeda ku jirto in qosliso soo dhaweynayaa siyaasaduna dan joogtay leedee saaxiib ma laha marka isaaquna ha ogaadaan siyaasaddu inay saaxiib joogtaa male laakiin dan joogtaa bay leedahay ma fahansana dadkana waa dad murqaansan 24 saac ma dadka welile ee ha noolaata somaliland iyadoo la kala tegay waxaan soo dhaweynayaa dowladda awdal isteen waxaan idinla garab taaganahay naf iyo maalba wa idinla garab taaganahay iil iyo oo hub iyo rasaas ciidan iyo calaf inta wa idinla garab taaganahay awdan isteed waxaan leeyahay kiib goobin hore socdaa jiro oo jooga meelaan loo dhimana laguma raaxaysto waxaan leeyahay dhibashada ogolaada oo dhaawaca ogolaada oo barakaha ogolaada inkastoo dee huunada taan ogeyd maaha oo isaaq waa kaan ogaaye faktax family aanay waxna dhaawacayn waxna dilayn waxaan leeyahay gabadha ooyasa ha mashcarado gabadha ooyasa hetolahi leh ha mashcarado awalan waxaad ka bilowdaan odayaasha anigu waxaan sabarayn waxaan kaga fiicnaa odayaal ii taliya oo amarkayga qaata oo dhiigga ogol inay ii shubaan oo ay garab istaagaan baa laa
ونيو غير أوضلو وضياشة كلمة تينو استيل أفر لا تنكا كونكي شيل بي قادم يعني سومال لاني اتي بيدا هاي وضياشة كبلابة أو اسكغبتا سيدي ويل كشريو تبن شركة هي قبلنا لباتن شركة أي أبد بادان أو بوس أي كل ولادان وهلان وحاد اسكغبتا تان وضيقا من عكوب الله تدباتن شركة أين قموسة جودا تبسيبا وخافا ووالان ومالغا بغلو إيريو كرنو عدايا labada kuri afar ila waataka bishi todoba laad ka yar ka soo qaadanaya waxaan u baaqayaa odayaasha iska qabta si aad u guuleysataan gaas wadna waxaan ku leeyahay inaad ermaan garabkaaga oranta walaashay ma sanad boqolkiiba boqol please waxaan ka codsanayaa muqaalkan qof kasto oo dhubaanta oo maanta magaalada laas aanood ku sugan gurigiisa ugu geey fadhigiisa ugu geey si share gareeya lay gareeya meel fog garcia maanto kale SSC nimada waa ku dhiman hadaan ay dhulbaanta muqaalkan isgaarsiiyay chow chow.